بسم الله الرحمن الرحيم maanta oo khamiis ah 19ka bisha 9aad 2019 waxa qabsomay shirkii golaha xukuumadda ee dawladda Puntland shirka waxa shir gudoomiyay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni iyadoo goobjoog ka ahaa shirka madaxweyne ku xigeenka dawladda mudane Axmed Cilmi Ismaan Karaash gabi ahaanba shirka waxa looga hadlay toddobaadkan shirkii maalgashi ee talaadadii ku soo dhamaaday Garoowe waxa markii hore warbixin laga dhageystay gudidii diyaarisay oo isku dubariday shirkaasi oo ay hoggaaminayso wasaaradda ganacsiga waxay ka warbixisay sida uu shirku u qabsomay sida waxyaabaha qabsomay iyo waliba faa'iidooyinka iyo fursadaha soo baxay intaas ka dib waxa madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni uu gudda u saaray dabagalka hirgelinta fursadaha maalgashi iyo ballanqaadyada maalgashi ee shirkaasi ka dhashay waxana uu madaxweynuhu faray dhamaan golayaasha dawladda in la fududeeyo wax kasta oo la xiriira arrimaha maalgashiga shirkaasi ayaa gabi ahaanba waxa uu saameyn weyn ku yeeshay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka waxana ogsoontiin in xubno ka mid ah maalgashadayaashu ay sidoo kale shalay oo arbaca ahayd ay qayb ka ahaayeen waftigii madaxweynuhu hoggaaminayay ee tagay Garacad halkaasi ay sidoo kale ay u tageen inay arkaan fursadaha maalgashi ee ka jira shirka maalgashiga Puntland oo ahaa waxa ugu hadalhay inta badan toddobaadkan Soomaaliya ayaa ka mid ah ballanqaadyadii hore u ballanqaaday madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni kaas oo haatan ah mid guul weyn laga gaaray aad iyo aad u mahadsantiin.